asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu daawadayaasha qiimaha badan kulanti wanaagsan kuna soo dhawaada barnaamijkeeni toddobaadkii fanka iyo caalamka maxaa ka cusub sida caadigana barnaamijkan waxaan idinla wadaagnaa toddobaadkii laba jeer maalmaha isniintii jimcada waxaanu kusoo qaadanaa barnaamijkeena sheekooyinka xiisaha leh arrimaha fanka la xiriira koonfur hindiya bollywoodka iyo sidoo kale hollywoodka haddii ay macluumaad xasaasiya ka jiraan bal mar koowaadaan ku bilowna akhbaaraadka ugu xiisaha badan bollywoodka ciwaanada waxaa qaadanayaan reer doolo isku imaadeen waxaan ula jeednaa dabcan daraamandara labadiisa wiil sanidol iyo bobidol iyo dabcan wiilku awuha u yahay lagu magacaabo karandool oo aabbuhu u yahay sanidol ayaa dabcan midoobeen waxayna noqon doontaa markii ugu horeysa taariikh ahaan afarta reer dool shaashada kasoo wada muuqan doonaan waxayna sameyn doonaan filimka lagu magacaabo abne two waxaan wada xasuusanaa filimkan qaybtiisii koowaad sanadii 2007 ama 13 sano ka hor inay wada sameeyeen dramandara sanidol iyo bobidol sidoo kaleetana waxaa directorka anil sharma filimkaasna wuxuu ahaa mid qiiro badan oo dabcan ka hadla arrimaha boxinka ama feerka iyo fariinta arrimaha qoyska haatan waxay ka dhigan tahay 13 sano kadib reer dool waxay la imaadeen filimkii abne qaybtiisa labaad abne two waxaana lagu soo daray karandool oo sanadkii hore kusoo caanbaxay filimkii guuldareystay balbal dilkii baas ee sanidol uu director ka ahay sidoo kale reer dool waxay shaaca ka qaadeen filimka abne two in dabcan duubistiisa ama shaqadiisa ay bilaaban doonto bisha maarso ee sanadka dambe 2021 sidoo kalena waxaa la daawan doonaa feestada diwaali ee 2021 ama dabcan bilaha oktoobar ama november ee dabyaaqada sanadka dambe waxay ka dhigan tahay marka ciwaanada bollywoodka waxay haystaan reer dool filimka abne two waxaa sameynaya anil sharma oo aad iyo aad ugu dhow qoyskan sababta wuxuu hore ugu sameeyey filimkii abne wuxuu kale u sameeyey filimkii gadaar ee sanadol dabcan ku faano filimka hukuumad oo dabcan sameeyey ninka lagu magacaabo daraamandara iyo filimo badan oo qoyskan u sameeyey xitaa bobidol wuxuu u sameeyey filimkii abtumhari hawala watan sation oo akshay kumar amita bajan kula jireen sidoo kale sanadol wuxuu u sameeyey the hero filimo badanna hore wuxuu ugu sameeyey daraamandara marka waxay ka dhigan tahay qoyska reer dol way midoobeen waxaana jiilkan kusoo biiray jiilka saddexaad ama generationka saddexaad magaca doolkan ximbaarsan waa karandool oo lagu soo daray filimka abne two nasiib wacanan leenahay daawadayaasha qiimaha badan akhbaaraad kale jira waxaa qaybkee markii aan soo qaadano atirashada caanka ee kangana roneed ayaa dabcan hambalyo u dirtay kooxda filimka iska lagu magacaabo jaylakuti filimkan waxaa loo doortay inuu hindiya u matalo oscarka ama dabcan academy awardka oo sanadka cusub horaantiisa la bixin doono sida caadiga sanad walbo dhammaan shirkadaha kala duwan ee hindiya waa tartamaan film ay u dirsadaan oscarka ama academy inuu ka qayb galo una tartamo qaybta loo yaqaan dabcan best foreign language ama dabcan best international film filimada afka qalaad lagu sameeyo oo dabcan luqada ingiriiska ayaa dabcan la tartansiiya dhammaan shirkadaha kala duwan ee caalamkane shirkad kasta film ay soo dirsataa in ka badan 200 shirkado caalamka jira ama wadan ayaa ku tartamaan bilada loo yaqaano filimka ugu wanaagsan filmo afka qalaad lagu sameeyay adartee fanka hindi oo isku tageen hadday ahaan lahayn koonfur bollywood iyo soo kala punjabi waxay soo doorteen filimka lagu magacaabo jalikatu filimkana dabcan waa filim malaayalam ah saa dartee kangana roneed waxay u hambaleysay tiimka filimkan oo dabcan mashruucooda loo doortay hindi oo idil inuu matalo sidoo kalena daawadayaasha qiimo badan kangana roneed waxay karbaashtaa ama ee garaacda bollywoodka ay ku tilmaamtay kuwa aan sameyn karin sheekooyin waaqici ah waxayna tiraahday bollywoodka sheekada ku guurtay waxaana isugu soo hareen 4 qofood oo maafiya kuwaas oo dabcan tiraahday afduub ay ku haystaan fanka hindiya waxay rabaan inay ka sameystaan laakiin shakhsiyaadkaas kangana roneed magacooda ma aysan soo hadal qaadin balse waxay leedahay bollywoodka dad gaar ah iska maamusho weligoodna horumar ma gaarayaan bal markaana soo qaadano qodob ku aadan daawadayaasha qiimo badan aktarka caanka laga dambeeya Abhishek Bachchan ayaa dabcan wuxuu ka jawaab celi sheeko ku aadan in SRK amarka labada superstar ay isla weyn yihiin soo kaleetan aan la shaqeyn karin Abhishek Bachchan daawadayaasha qiimo badan 20 sano fanka hindi ku jira maqaam sare oo gaaray sidoo kaleetan ninkan waxaa lagu amaanay inuu jiilka shaashada kala soo muuqdo xitaa uu dabcan filmo la sameeyo atoryaal asiga fanka ga soo horeeyeen iyo kuwa dabcan gadaashiis soo galeen saadartay Abhishek Bachchan wuxuu ka hadlay dadka waxay ka aaminsan yihiin SRK amarkan wuxuu ku tilmaamay kuwa ugu wanaagsan ee la shaqeeyo wuxuu yiraahday si gaar amarkan waxa uu la sameeyay filimkii Doom 3 si weyn ayaa dabcan isku fahanno ka dhawaajiyay xushmad balaaran uu ii muujiyay sidoo kalena wuxuu ka dhawaajay Abhishek Bachchan markuu joogo amarkan goobta filimka lagu duubay inuusan isla weynin oo dhammaan dadka goobta joogana uu dabcan si isku mid u xushmeeyo sidoo kale tan wuxuu yiraahday SRK waxaan la sameeyay filimkii Happy New Year sidoo kalena wuxuu ka dhawaajay haatan uu sameeyay filimka lagu magacaabo Bob Biswas oo shaaruqan soo saare ka yahay Abhishek Bachchan hogaamiye ka yahay oo duubisi socod wuxuu leeyahay marka qofka wanaagsan oo la shaqeyn la SRK amarkan ma jirto waa laba qofood wuxuu ka dhawaajiyay dadka saaxiib ka dhigtaan sidoo kalena isla weyneen saadartay wuxuu beeniyay sheekooyinka warbaahinta ay qoreen oo ku aadan SRK amarkan inay isla qabwan yihiin markay dadka la shaqeynayaan daawadayaasha qiimaha superstarka koonfur hindi laga jecel Nagarjuna Akina waa 61 jir haddana wuxuu soo wadaa filim dabcan si weyn u xarakeyn doono action uu sameyn doono filimkan waxaa lagu magacaabaa Wild Dog Nagarjuna dhawaan ayuu soo gabagabeeyay duubista lagu magacaabo filimka Wild Dog filimkan dabcan daawadayaasha qiimaha badan wuxuu ku jiraa sarkaal awood badan taasi oo dabcan howlgalo kala duwan sameynay ficilo action sameynay taageerayaasha Nagarjuna waxay ka heleen filimka muuqaalada laga soo
bandhigay xilli shaqadiisa ay soo ilaatay 61 jirkan wuxuu ka dhawaajay filimka Woolly Dog in daawashadiis lagu raaxaysan doono mashruucan waxaa la daawan doonaa 3 bilood ugu horeyso sanadka dambe gudihiisa sidoo kale Nagarjuna wuxuu sheegay filimkan inay dabcan atirisho koowaad ka tahay gabadha lagu magacaabo Dia Mirza oo Bollywood ka dabcan ka dhex muuqan jirtay sidoo kale gabadha lagu magacaabo Sayami Khair ayadana door muhiim ay ku leedahay mashruucan daawadayaasha qiimaha badan waxaa lagu daawan doonaa luqadda Telugu oo kaliya waxaa laga daawan doonaa oo kaliya dhulweynaha Telugu ee xarun u tahay magaalada Hyderabad mashruucan waxaa lagu duubay shaqo ahaan gobolada kale ee Manali iyo Hyderabad sidoo kale tan haatan wuu diyaarsan yahay waxayna ka dhigan tahay marka Nagarjuna wuu soo laabtay waxaa kaloo xusid mudan daawadayaasha qiimaha badan superstar-kan door muhiim inuu ku leeyahay filimka lagu magacaabo Brahmastra oo dabcan Ranbir Kapoor iyo Alia Bhatt iyo Amitabh Bachchan hogaamiyalka yihiin sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan superstar-kan labadiisa wiilna fanka Telugu ay ka dhex muuqdaan waxaan u diyaarsan filmo xiiso badan si gaar ah waxaan u soo qaadan karnaa wiilka lagu magacaabo Akhil oo aabu iyo waxa u diyaarsan filimka lagu magacaabo Most Eligible Bachelor oo la daawan doono horaanta sanadka cusub sidoo kale wiilkiisa kale lagu magacaabo Naga Chaitanya asagana waxa u diyaarsan filimka lagu magacaabo Love Story oo asna la daawan doono horaanta sanadka dambe waxay ka dhigan tahay marka superstar Nagarjuna iyo labadiisa wiilba fanka Telugu ay qabsan doonaan horaanta sanadka dambe daawadayaasha qiimaha badan akhbaaraadka nolosha jilayaasha waxaa qayb ka ah tooriyi caanka ah Rahul Roy oo lagu xasan doono filimkii Aashiqo ee soo baxay sanadii 1990 kaasi oo super hit weyn noqday sidoo kale tan heesiisa classic ahayeen Kumar Sanu ku qaatay heesaaga sanadka haatan waxaa shaaca laga qaaday atooraas in isbitaal loola cararay kadib markii la sheegay asigoo dabcan duubay film uu soo wado kuna sugan deegaanka buuraleyda ee loo yaqaan Kargil in dabcan dhiiga maskaxda kaga furmay kadibna meesha uu ku dhacay sidaa darteed daawadayaasha qiimo badan waxaa la xaqiijiyay Rahul Roy inuu galay xaalad halis ah kadibna waxaa loo soo cararay Mumbai oo hadda wuxuu ku jiraa isbitaalka lagu magacaabo Nanavita Hospital Rahul Roy barisamaadka wuxuu ka mid ahaan jiray atoorayaasha lagu jeclaa Bollywoodka filmo badan uu sameeyay laakiin saaxada ayuu ka dhacdhamaadkii sagaashamaadkii haatan ayuu doonaya inuu soo rogaal celiyo wuxuuna soo wadaa filimka lagu magacaabo Life the Battle at Kargil asagoo filimkan duubaya ayuu dabcan dhiiga madax kaga furmay haatan waxaa la sheegay inuu ku jiro xaalad recovery ah ama uu soo kabanayo waxaan u rajaynaynaa soo kabasho degdeg ah Rahul Roy atooraha lagu magacaabo daawadayaasha qiimaha badan aan sii wadno sheekooyinka akhbaaraadka nolosha jilayaasha waxaan soo qaadan karnaa gabadha lagu magacaabo Sara Ali Khan ayaa waxay banaanka soo dhigtay hadda ka hor in loo maleeyo qof toogsadaa xilli dabcan ayada iyo waalidiinteeda ee dalxiis u aadeen dhankaasi qaaradda Yurub wadan ku yaalo Sara Ali Khan waqtigan la joogo atirisha caan ah sidoo kale tan waxaa waalidiin u ah Saif Ali Khan oo fanka hindi caanka ah iyo atirishada barisamaadka laga dambeey jiray Amrita Singh gabadhan waxay sheegtay hadda ka hor inay dabcan hooyadeed iyo aabaheed u raacday dalxiis sidoo kale tan ay dhacday ayagoo joogan qaaradda Yurub in hooyadeed iyo aabaheed ay galeen dukaan ee shopping ka soo gadanayeen waxayna ilaalinaysay walaalkeed ayada ka yar ee lagu magacaabo Ibrahim Ali Khan oo ku jiro gaariga caruurta lagu riixo kadib waxay bilowday inay walaalkeed dabcan maaweeliso oo ay u ciyaarto dansi sameeyso heesna u qaado sadarteed dadkii ajnabiga ahaa reer Yurub ee meesha joogay waxay u qaateen gabadhan yar inay wadato wiilkan oo ay ku toogsanayso kadibna lacag ay u arooriyeen sidoo kale dad fara badan ayaa goobta isugu imaadeen ugu dambeyntii waxaa dabcan meesha imaadeen Saif Ali Khan iyo sidoo kale Amrita Singh ka soo baxeen dukaanka oo soo dukaameysteen waxay leeyahay dadka faraha badan oo goobta isugu imaadeen iyo Sara Ali Khan oo ciyaaraysa lacag fara badan loo arooriyay dadka u mahad celiyeen kadib dadka markay iska tageen Sara Ali Khan waxaa loo sheegay waalidiinteeda u sheegeen in loo qaato inay tahay dabcan qof toogsada ah oo cunug yar oo dabcan wadato cunug kale oo yar sidoo kale lacag u baahan saas dansiga ama heesaha u ciyaarayso gabadhan waxay tiraahday weligeed ma iloobi doono xasuustaas maadaama hadda ka hor Yurub arrinkaas ugu qabsatay marka Sara Ali Khan hadda ka hor waxaa loo maleeyay toogsade markii hooyadeed aabadeed u raacday dalxiis waana dhacday oo haatan ka sheekeysay waana waxyaabaha yaab kale oo dabcan gabadhan Soomar haatan ka mid ah tirishooyinka Bollywood ugu caansan waxayna soo wadaa filimka lagu magacaabo Koli number 1 oo ila jilaysa farun dhawaan daawadayaasha qiimaha badan aan meeshaas ka sii qabana akhbaaraadka Sara Ali Khan waxay qaadanaysaa gabadhan ciwaano waaweyn ayada iyo dabcan aktarka lagu magacaabo farun dhawaan waxay soo bandhigeen goosgooska filimka Koli number 1 oo hindi oo idil qabsaday filimkan waxaa lagu tilmaamay hubanti ahaan haddii tiyaatarka la saaro inuu blockbuster weyn noqon karo maadaama uu leeyahay wax kasta oo daawadayaasha soo jiidan karo wuxuu leeyahay shactiro wuxuu leeyahay action wuxuu leeyahay heeso wacan wuxuu leeyahay jahwareer fariinta arrimaha qoyska jaceyl iyo sidoo kale wax kasta oo soo jiidan kara daawadayaasha laakiin nasiib daro filimka Koli number 1 oo goosgooskiisa lagu raaxaystay waxay shaaca ka qaadeen kooxda filimkan iskale in 25 bisha December laga daawan doono barta loo yaqaan Amazon Prime oo dabcan filimkan tiyaatar lama saari doono waxaa si weyn loo amaano bandhiga uu sameeyay farun dhawaan ayadoo haatan la dhihi karo farun dhawaan wuxuu in badan soo dhaweeyay doorkii Govinda maadaama filimkan Koli number 1 hore uu sameeyay Govinda sanadii 1995 wuxuu noqday super hit weyn sidoo kale Sara Ali Khan ayadana waxay gashatay kabihii Karisma Kapoor maadaama ay matalayso doorkii Koli number 1 ee Karisma Kapoor ku lahayd waxaa kaloo filimkan ku jira Barash Rawal oo dabcan matalaya doorkii lagu yaqaan Qadar Khan filimkaasna wuxuu ahaa filim classic ah haatan dib ayaa loo sameeyay sidoo kale xitaa waxaa ku jira Johnny Lever waxaa kaloo ka soo muuqanaya Rajbal Yadaaf waxaa kaloo ku jira Shactirol David Javri filimkan waa la isugu tagay waxaana agaasimay David Dhawan oo farun dhawaan aabuu ah sadarta waxaa leeyahay haatan waxaa fiicnaan lahayd filimka Koli number 1 in tiyaatar la saar dabiiqada bisha December si uu hindi dhan u qabsado laakiin kooxda filimkan iskale mar hore ay
dabcan ka iibeen shirkadda Amazon Prime si online ahaan loo daawado. Laakiin Colleen Number One waa filim hubanti ahaan laga heli doono qaabka fariintiisa loo dhigay, waana mashruuc madadaalo dhammaystiran leh oo haatan qof kasta ammaanaya markii uu daawado goosgooskiisa xiisaha badnaa. daawadayaasha qiimaha badan usoo laabana akhbaaraadka nolosha jilayaasha, markaana ciwaanada waxaa qaadatay gabadha lagu magacaabo Malaika Arora oo Bollywood ka tirsan kadib markii ay ka maseertay saaxiibkeed Arjun Kapoor. lamaanahan baraha bulshada kusoo bandhiga xiriir ka dhexeeyo, sidoo kale mar walba faraaqo helaan waxay isku raacaan dalxiis ama gudaha Hindiya ahaato ama meel ka baxsan Hindiya. saa darteed ninka lagu magacaabo Arjun Kapoor dhowaan wuxuu helay waqti uu ku nasan karo baraha bulshada. dabcan ninkan qabsaday kadib markii uu soo dhigay sawir asagoo ku fadhiyo kursi, sidoo kalena ookiyaalo wato, sidoo kalena sawirkii ama muuqaalka laga fahmi karo inuu dabcan Arjun Kapoor ka xishoonayo qof asiga fiirinaya. saa darteed wuxuu yidhaha Arjun Kapoor sawirka uu soo bandhigay qoraal ahaan wuxuu soo raacsiiyey markay iyada ku fiiriso. dabcan Atooraan wuxuu sharxay xaaladda ku sugnaay sawirka marka laga qaaday inay gabar fiirinaysay asigana uu xishoonay. isla markii baraha bulshada waxaa soo gashay Malaika Arora Khan oo saaxiibtiis ah, waxay tiraahday waa kuma gabadha kaa xishoosiisay ama dabcan keentay inaad adiga hoos fiirisid. daawadayaasha qiimo badan lamaanahan waxay sii wateen kaftankooda, waxaana soo jawaab celiyay Arjun Kapoor oo dhahay Malaika isku day inaad qiyaastid qofkaas, doqonnimo yaysan ku qaadin. dabcan waxaa loo fahmay Arjun Kapoor inuu ka wado waa macquul qofka iga xishoosiiyey adiga inaad tahay. laakiin daawadayaasha qiimo badan dadka baraha bulshada adeegsada waxay leeyihiin Malaika Arora Khan way maseertay, waxay isdhahdeen waa kuma Arjun Kapoor gabadha ka xishoosiisay. waxaa xusid mudan daawadayaasha qiimo badan Arjun Kapoor iyo Malaika Arora labada sano ugu dambeysay lamaan inay yihiin. gabadhan waxay kala tageen atooraha lagu magacaabo Arbaaz Khan oo la dhashay Salmaan Khan, waxayna dabcan isla noolaayeen muddo 18 sano ayadoo wiil u dhashay, laakiin ugu dambeyntii waxay kala tageen sanadii 2018. haatan waxaa la sheegay inay isguursan doonaan Arjun Kapoor oo ay ka weynteen 12 sano. daawadayaasha qiimaha badan toddobaadkan waxaa aad iyo aad loo hadalhayaa laba sano inay kasoo wareegta daawashada filimkii kalaasiga ah ee lagu magacaabo 2.0 ee mashruuca aaladda casriga loo adeegsaday dhanka teknolojiga ee sidoo kale arrimaha robotka ka hadlaya. filimkan hogaamiyaalkan labada superstar Rajnikanti oo Soomaalidu yaqaanin Jestoole iyo Akshay Kumar oo dabcan filimkan ku matalayay door xumaan ama laadar ah, waxaana ku jirta gabadha lagu magacaabo Amy Jackson. filimkan waxaa director ka ah ninka lagu magacaabo Shankar. 2.0 qaybtiisii hore waa mashruucii kalaasiga ah robot oo sanadii 2010 la daawaday, kaasi oo blockbuster taariikhi ah noqday. haddaba daawadayaasha qiimaha badan filimka lagu magacaabo 2.0 daawashadiisa waxaa kasoo wareegatay 2 sano. saa darteed waxaa laga soo bandhigay 3 xaqiiqo oo laga yaabaa in badan naga qarsaneed. xaqiiqooyinkaas waxaa kamid ah markii aan soo qaadano daawadayaasha qiimaha badan ama xaqiiqada koowaad in superstar Akshay Kumar booskan dabcan oo asiga matala filimkan laadar uu ka ahay in marka koowaad dooqa koowaad uusan ahayn. waxaa loogu talagalay halyeega Hollywoodka ninka lagu magacaabo Arnold Schwarzenegger oo Soomaalidu yaqaanin Commando. waxaa la sheegay inuu aqbala filimka inuu matalo, laakiin waxaa u suurageli waas farsamo ahaan inuu gudaha Hindi imaado, maadaama waqti ahaan looga baahna superstarka Arnold inuu gudaha Hindi imaado dhowr bilood uu joogo, taasi uu suurageli waasay. ugu dambeyntiina Akshay Kumar lagu bedelay. xaqiiqada labaad waxay tahay daawadayaasha qiimaha badan waxaa dhacday 23 sano kadib Rajnikanti oo Soomaalidu yaqaanin Jestoole in dabcan hal sano gudihiisa laba filim usoo baxdo sanadii 2018. marka koowaad wuxuu la imaaday filimkii Kala oo la daawo 7 June 2018, kadibna waxaa usoo baxay filimka 2.0. waxaa dib loogu laabanaa sanadii 1995 ayaa ugu dambeysay Rajnikanti in hal sano gudaheeda laba filim ay usoo baxaan. sidoo kale daawadayaasha qiimo badan waxyaabaha filimkan laga diiwaan geliyay waxaa qayb ka ama xaqiiqada saddexdan soo qaadan karnaa in filimka 2.0 xilligaas uu noqday midka ugu qaalisan ebed ee fanka Hindiya sameeyaan. sababta filimkan waxaa lagu qarash galay waqtigaas 500 karoor oo gaaraysay 65 milyan oo doolarka Mareykanka. xitaa wuxuu noqday 2 sano kahor filimkan mashruuca ugu qaalisan ebed ee Aasiya ay sameeyaan. daawadayaasha qiimaha badan idinkana dabcan aragtidiina ka dhiibta haddii ay xasuusteen filimkii 2.0 ee Jestoole Akshay Kumar isku heleen aaladda casrigan loo adeegsaday. bal markaana soo qaadana maqaal dabcan xiiso badan oo lagu soo bandhigay awoodda fanka koonfur Hindiya iyo sidoo kale in la saadaalna sanadka dambe 2021 Bollywoodka cadceed inay ka qarin doonaan koonfur Hindiya. daawadayaasha qiimaha badan awoodda koonfur Hindiya ma ahan mid hadda bilaabata, laakiin sanadii ugu dambeeyay soo socotay waxayna dabcan cirka gashay sanadii 2015 markii ay fanka Telugu sameeyeen filimkii ah Bahubali The Beginning, kaasi oo Hindiya idil qabsaday. waxaa xigta daawadayaasha qiimaha badan sanadii 2017 inay la imaadeen koonfur Hindiya filimkii taariikhiga ahaa ee Bahubali The Conclusion, kaasi oo jabiyay iskoor kasta hore looga dhigay fanka Hindiya min tuulo ilaa magaalo. sidoo kale daawadayaasha qiimo badan sanadii 2018 waxay koonfur Hindiya la imaadeen filimkii 2.0 ee Tamilka lahaayeen oo dabcan asagana super hit weyn noqday. waxaa kaloo xusud mudan daawadayaasha qiimo badan sanadii 2019 inay koonfur Hindiya la imaadeen filimkii Saho ee Prabhas hogaamiye ka ahay, kaasi oo dabcan waqooyiga Hindiya koonfur Hindiya ganacsi waali ka sameeyay. awoodda koonfur intaas kuma aysan ekaanin sanadii 2018 dhamaadkeeda waxay la imaadeen filimkii KGF Chapter 1 oo fanka Kanada iska lahaayeen. filimkan dabcan Rockin Star yaasha hogaamiye ka
ahaa asigana wuxuu noqday blackbuster taariikhi ah sidoo kale tan daawadayaasha qaba badan sanadii 2019 waxay la imaadeen koonfur hindi filimka lagu magacaabo Sayyare Narasimha oo mega star Chiranjeevi hogaamiye ka ahay asigana ganacsi ballaaran ayuu ka sameeyay dibad iyo dal intaasoo idil waxay astaamo u ahayd halkii u socdaan koonfur hindi waxaana dhacday daawadayaasha qaba badan sanadkan 2020 ee gabagabada ku dhow in stylish star Allu Arjun uu la imaaday filimka lagu magacaabo Allah Vekum Thabarmalu kaasi all time blackbuster noqday hindi oo idilna si weyn kaga gadmay xitaa suuqyada caalamka filimkan wuxuu kaga ganacsi badiyay filimka sanadkan Bollywood ka sameeyay ugu weyn ee lagu magacaabo Tanhaji the Unsung Warrior tan waxay astaan u tahay marka 5 sano ugu dambeysay banka koonfur hindi cirkeena u socday laakiin waxa la leeyahay sida la qiyaasayo sanadka dambe 2021 ayaa sheekada ka sii darnaan doonta sababtoo koonfur hindi waxa u diyaarsan filimada waaweyn ee kamid yihiin mashruuca lagu magacaabo Radhe Sham oo Bravas hogaamiye ka yahay Pooja Hegde ee la jeleeso oo dhammaan luqadaha kala duwan lagu daawan doono waxa kale oo diyaarsan filimka KGF Chapter 2 oo Rockin Star Yash hogaamiye ka yahay oo kalsooni weyn lagu qabo inuu hindi idil qabsan doono waxaasoo idil waxa qarsan dhahay filimka weyn ee lagu magacaabo Triple R oo Ram Jarani Junior NTR hogaamiyal ka yihiin Asra Jamoli director ka yahay Ajay Devgan Aliya Badna doorar muhiim ah ku leeyihiin asigana koonfur laga leeyahay waa filim lagu kalsoon yahay hindi idil inuu qabsan doono sidoo kale daawadayaasha qaba badan stylish star Allu Arjun asigana wuxuu soo wadaa filim lagu talagalay min tuul ila magaal laga daawado hindi idil waa mashruuca lagu magacaabo Bushba waxaan kale soo qaadan karnaa filimka lagu magacaabo Boniyan Silfan waxa hogaamiye ka ah ninka lagu magacaabo Jian Fikram oo superstar reer Tamil ah asigana wuxuu doonayaa inuu hindi idil qabsado sanadka dambe sidoo kale shirkadda caanka ee Malayalamka ee loo yaqaan Mollywood ayagana waxay soo wadaan filim u diyaarsan lagu magacaabo Marakar filimkan waxa hogaamiye ka ah superstar Mohanlal sidoo kale Sunil Shetty wuxuu ku leeyahay door muhiim waa filim koonfur laga leeyahay oo lagu kalsoon yahay hindi idil inuu qabsan doono sanadka dambe waxay dhammaan astaamo u yihiin filimada waaweyn sanadka dambe soo baxayaan dabcan Bollywood ka cadceeda laga qarin doono ganacsiga ballaaran gudaha hindi ka socdanka aflaantana ee haatan la wareegeen fanka koonfur hindi daawadayaasha qiimaha badan marar kala duwan akhbaarad in kala wadaagna filimka weyn lagu magacaabo Adi Purush ee hogaamiye ka yahay Bravas sidoo kale tan Saif Ali Khan Laadar ka yahay xitaa waxayna la wadaagna mashruucan waqtiga la daawan doono oo loo asteeyay haduu alla idmo 11 Agoosto 2022 mashruucan xiisaha badan toddobaadkan ciwaano waaweyn u sameeyna sababta waxa lagu soo daray laba jila oo doorar muhiim ah dabcan ku yeelan doonaan waxa haatan lagu soo daray sida rasmiga ah atirashada caanka ee lagu magacaabo Kriti Sanon oo filimkan dabcan hogaamiyaasha qayb ka noqon doonto waxayna ku matali doontaa filimkan Bravas lamaantiisa mashruucan waxa director ka Om Rath oo sameeyay bilowgii sanadkan filimkii Tanhaji Ajay Devgan hogaamiye ka ah kaasi oo blackbuster weyn noqday saadartay waxa haatan la xaqiijiyay in Kriti Sanon filimkan lagu soo daray oo ay dabcan Bravas lamaantiisa ku jiri doonto sidoo kale daawadayaasha isla filimkan akhbaaraadkiisa waxa qayb ka ah aktarka lagu magacaabo Sunny Sin ayaa lagu soo daray wuxuuna ku matali doonaa filimkan Bravas walaalkiis Sunny Sin wuxuu ku caan baxay filmadii Biarika Banjamana iyo Sonuka Titika Sweetie iyo mashaariic kale uu sameeyay markaan wuxuu nasiib u yeeshay filimka weyn Adi Purush inuu qayb ka noqdo asigoo Bravas walaalkiis ku matali doona daawadayaasha qiimaha badan la wadaagna akhbaar ku aadan maxaa ka soo kordhay filimka lagu magacaabo Tadab ee hogaamiye ka Ahan Shetty wiilka u dhalay Sunil Shetty Soomaalidu yaqaan Balwan mashruucan wuxuu ku dhow yahay haatan gabagabo waxaan lagu duubayaa deegaanka loo yaqaan Masuri haatan waxa shaaca laga qaaday atirashada caanka Tara Sutaria inay ku biirtay jadwalka ugu dambeeya mashruucan oo gabagabo ku dhow filimka Tadab waxa sheeka ahaan laga soo minguuriyay filimkii RX 100 ee Telugu ahay ee si weyn loogu amaanay atooraha lagu magacaabo Kartagiya mashruucan haatan Ahan Shetty uu soo gabagabay rabaa qorshahana wuxuu yahay sanadka dambe in la daawado 6 bilood ugu horeysa gudihiisa daawadayaasha qimada gabadha lagu magacaabo Tara Sutaria oo filimka atirasho koowaad ka ah ku soo caan baxday filmadii kala ahaa Student of the Year 2 iyo Marjava haatan waxay soo gabagabaytaa filimka Tadab oo ay la sameynayso Ahan Shetty kadibna waxay bilaabi doontaa duubista labada filim ee caanka ah midka koowaad wuxuu yahay Aquilian 2 oo ay la jileyso John Abraham Arjun Kapoor iyo Disha Patani filimkeeda labaadna wuxuu yahay Hero Banti 2 oo ay la sameynayso Tiger Shroff taasi oo ka dhigan marka Tara Sutaria in mashaariic xiisa badan ay gacanta ku haysato daawadayaasha qiimaha badan big news kama akhbaaraadka toddobaadkan Bollywood ka jira waxa qayb ka Arshad Warsi ugu dambeyntii wuxuu ku soo biiray filimka weyn lagu magacaabo Jambande mashruucan waxa hogaamiye ka superstar Akshay Kumar waxaana atirasho koowaad ka Kriti Sanon halka dabcan director uu ka yahay Farhad Samji waxa soo saaray ka Sajna Diyadwala hadaba filimkan waxa lagu soo diray Arshad Warsi oo la xaqiijiyay inuu ku matali doono door ahaan Akshay Kumar saaxiibkiis filimka Jambande Akshay Kumar wuxuu ku matalaa daawadayaasha qiimaha badan gangster oo jecel inuu atoora noqdo waxaana garab siin doona Arshad Warsi labadan xidigna waxa la sheegay dabcan si weyn u shactireen doonaan halka Kriti Sanon filimkan ay ku jelas journaliste mashruucan xiisaha badan duubistiisa waxay bilaaban doontaa daawadayaasha qiimaha badan sida haatan la diiwaan geliyay Janaayo 2021 3 bilood lagu soo gabagabeyn doonaa waxayna shaqadii soo ilaan doontaa Maars 2021 waxay ka dhigan tahay marka qof walba wuxuu sugi doonaa Akshay Kumar Arshad Warsi oo dabcan shaashada ka soo wada muuqan doonaan si qurux badan u shactireen doonaan mararka qaarna garab isiin doonaan ugu dambeyntii daawadayaasha qiimaha badan in la wadaagno toddobaadkan iyo dabcan aflaantu ugu caansan ay soo baxeen waxaan soo qaadan karnaa inay ka soo wareega daawashada filimka lagu magacaabo Ishqi ee kalaasiga ee 23 sano filimkan waxaa la daawaday 28 November sanadii 1997 wuxuu noqday super hit weyn Ishqi
waxaana hogaamiyaalka Amir Khan, Ajay Devgan, Juhi Jawla iyo Kajal. sidoo kale daawadayaasha qiimo badan filimka caanka lagu magacaabo Rakshak oo Sunil Shetty, Karisma Kapoor, Sonali Badri hogaamiyaalka ahayeen ayay ka soo wareegay daawashadiisa 24 sano ka hor. filimkan wuxuu soo baxay 9 November sanadii 1996. Rakshakna wuxuu noqday filim flop inkastoo Soomaalida aad u jecel yihiin oo waliba agtoodan uu ka yahay blockbuster. sidoo kale daawadayaasha qiimo badan waxaan soo qaadan karnaa filimka 2.0 oo Rajnikanth iyo Akshay Kumar wada sameeyeen 2 sano daawashadiisa ka soo wareegatay. wuxuu soo baxay 9 November sanadii 2018. filimkan super hit weyn ayuu noqday. sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa daawadayaasha qiimo badan filimka Commando 3 ee actorka caanka laga dambeeyay Vijay Chamwal uu sameeyay. filimkan hal sano ka soo wareegay daawashadiisa wuxuu soo baxay 9 November sanadii 2019. wuxuu noqday filim guuldareystay oo flop dhinaca kale daawadayaasha qiimo badan 7 sano ka soo wareegtay filimka lagu magacaabo Balat Raja ee Saif Ali Khan Sonakshi hogaamiyaalka ahayeen. Vijay Chamwal door caawiyo uu ku lahaa wuxuuna soo baxay 9 November sanadii 2013. filimkan wuxuu noqday mashruuc guuldareystay oo flop ugu dambeyntii toddobaadkan aflaanta caanka ee soo baxay waxaa qayb ka filimka lagu magacaabo Talash oo ka soo wareegay daawashadiisa muddo 8 sano. Talashna waxaa wada jileen Amir Khan, sidoo kale Rani Mukherjee iyo Karisma Kapoor. filimkan wuxuu noqday mashruuc guuleystay oo samihid daawadayaasha qiimo badan guud ahaan barnaamijkeeni toddobaadkan fankii caalamka maxaa ka cusub intaasaan kusoo ilinana. fadlan fikirkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. haddii aad tahay saaxiib nagu cusub janaalkayga subscribe saar, like iyo share iyo comment ka marno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.